iyadoo maanta ay ku beegan tahay 26 June 2020 laguna jiro toddobaadka xurriyadda ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo waxa uu xariga ka jiray dhismayaal dhowr ah dhismaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa qayb ka ah meelaha ugu badan ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya uu xarig jirka ku sameeyey xilli wasaaraddaas dayactir weyn lagu sameeyey laguna soo kordhiyey xafiisyo cusub kuwaasi oo qayb ka ah dhismaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya xarig jirka uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku sameeyey dhismaha wasaaradda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye iyo mas-uuliyiin kale dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa xariga ka jiray xarunta ciidanka booliiska ee kumaanda buluusiya ee magaalada muqdisho xarig ka jarista xaruntan ayaa noqonaysa xarumaha tababarada ciidamada booliiska soomaaliyeed ay u heli doonaan fursadda ah in ciidamo booliis oo fara badan dalka uu helo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu ubaxdhigay taalada daljirka daasoon ee magaalada muqdisho munaasabadda ubaxdhigan taalada daljirka daasoon ayaa waxaa lagu maamuusayaa halgankii gobonimo doonka soomaaliyeed iyo geesiyaashii naftooda u huray xorriyadda qarannimada iyo dowladnimada dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa xariga ka jiray tiyaatarka qaranka oo isna dib u dayactir xooggan lagu sameeyey xilli tiyaatarka uu ka mid yahay meelaha uu madaxweyne farmaajo xarig jarista uu ku sameeyey mashaariicdan dhowrka ah iyo xarig ka jaristan uu sameeyey madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu kaga hadlay xarunta tiyaatarka qaranka isxilqaan markaan sameynaynay dad badan yaa shaki ka qaday oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye se wax u qabsan karnaa waxaana yidhi shisheeye biyo saabuaada looga dhergaa waxaa lagu adan qabsan qof shisheeye ah kuu qaban maayo shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno gacmaheenna aan ku dhisan karno wiilashaanay gabdhahaan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan qof walba oo soomaaliya khaasatan dhalinyaradana ay ku dayan karaan waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan xilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi-iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan gacmaheenna aan ku dhisanno waxaan u mahadcelinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha maxaa yeele la-aantood waxaan ma dhacdeen runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsada soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib ugu dhismo aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha rayid oo waqtigooda geliyey waxaan ka hadlayna waxay ahayd usbuucii hal saac ama laba saac inaad danta guudgeliso sida tan oo kale tan waxay calaamad u tahay meeshaan qurxoonaan fadhinno oo weliba sidii hore ka qurxoon inaan dalka sidii hore iyo si ka qurxoon aan u dhisan karno haddaan u istaagino kulligeen soomaali waa nooshahay soomaali waa nool nahay waxuubana waa haysannaa dad waa haysannaa kheyraad waa haysannaa laakiin waa inaan istaagno waa inaan istaagno waa inaan ka shaqayno midnimada midnimadu waa xoog ummad midaysan lagama adkaado ummad midaysan waxaysan qaban karin malaha ummaddu hadday kala qaybsan tahay waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay maxaa loo qabsoomay eegsanaanshuhu waa burburis in wax la burburiyo iyo in wax la hadlayo ummadda markay isu timaado ay midoodo caqliguna waa midoobi dadka fiican yaa soo baxaaya laakiin markay noqoto ummad unay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaaya hadda qof xun maxaa ka sugaysaaday qof xun muxuu dhisi karaa tiyaatarkaan qurxoon ma dhisi karaa xaqiiqatan tan daliil waxay u tahay waa ku celinayaa isku duubnaashaheenna wada shaqaynteenna midnimadeenna wax weyn ayay noo guulisa cumar yuusuf maxamed raadiyaha iyo tv ga city muqdisho